mar haddii la yidhi 175 waa dhallinyaro. Dalkan Soomaaliya maanta qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay ammaan, wuxuu u baahan yahay xasilooni, wuxuu u baahan yahay inuu helo nolol degan. Dhallinyaradu maadaama aad dadka ugu badan tihiin gabdho iyo wiilal, ma ka shaqaysan arrintaasi? Ma u istaagteen abni inaad ka shaqaysaan marka ugu horreysa? Ma u istaagteen inaad xasilooni ka shaqaysaan? Ma u istaagteen inaad kuwa qabiilka raba ee raba inay dagaal dib qabiil u soo geliyaan, kuwa rabo inaad ka hor istaagtaan oo aad diidaan inaad in dagaal dambe oo sokeeya dalka uu ka dhaco? Arrintaasi soo doorkuma lahidiin? Maxaa wax uga qaban weyday? Mise waxaa rabtiin oo keliya inaad dad uun eedaysaan, oo hadday tahay dowlad, hadday tahay maxaan ku yidhaahdaa cid kale aad eedaysaan? Ile adduunka waxaa la isku hogaamiyaa waa nambarka ama majoritiga waxa la yidhahda. Mar haddii marka majority aad tihiin, dalku waad aragteen 30 sano dagaal ku jiray, dadku way soo rafaadeen, idinkii maanta mustaqbalkiina mugdi ku jira. Maxaad marka ugu istaagi weydeen inaad abnigaas ka shaqaysaan oo aad abniga ka shaqaysaan oo aad ka shaqaysaan sidii dalka xasilooni u gaari lahaa, oo aad ka shaqaysaan midda kale sidii doorasho sax ah oo xor ah oo dadku ay isdoortaan? Ilaa haddii ay noqoto in laisdoorto, qof walba waxaa lagu dooranaa kartidiisa, waxaa lagu dooranaa waxqabadkiisa. Marka arrintaasi soo maaha mid idinka aad laidinku eedayn karo inaad waxaan siinaya hidaayo hidaayo haye waa maadsan tahay sax waaye, laakiin haddaa si loo fiiriyo anaga burbur ayaan ku soo jirnay. Intaasna waa la soo ekaano. Waxaa laga yaabaa dowladda in adiga shaqsi ahaan aysan kaa warqabin, ayada ku mashquulsan tahay see jago u heli laheed oo lacag ugu bixi laheed, ayada kursiga fadhiisan laheed. Markii la dhahayo inay dhallinyarada ku baraarugto ee wadanka wax ka qabato, waa marka hore inay heshaa caafimaad free ah, waxbarasho inay heshaa, nabad inay heshaa, gurigay maanta degan tahay inay nabad ugu soo kici karto, nabad ugu laaban karto. Markaas ayay dhallinyarada isku xooji karaan ee wax ka qaban karaan wadanka. Haddaysan intaas dhallinyarada aysan dowladdiisan ka helin, aysan xataa nabadooda aysan ammaan u helin, laga yaabaa caawa qofa meel fogatoo ku imaado oo la walwalaayo goormay xaafada tegi doontaa, adoo nabad qabta goormaa tegi doontaa isdhahay. Dee anu waxaan isleeyahay qofkan bilaadka, qofka shaqsiga hadduusan intuu rabay aasaaska oo helin, dowlad shaqo kama leh. Maxaa yeele qofkan dhallinyarada waxaa ku soo tacaalay waxbarasho ka bixiya, caafimaad ka bixis, waa waalidkiisa. Hadduu mar waalidkiisa haysto, dowlad shaqo kuma laha. Haddii maanta dowladda isku burburayso, wuxuu ku leeyahay ani maxaa iga qus jira dowladdan, ma waxay ii qabatay, waxay ii qabatay ma jirto. Laakiin haddii dowladda isku daydo inay dhallinyarada aasaaska ee maanta ee ka dhisto, deen ana waxaa isleeyaha wadankan ammaan waa la helaya, nabadna waa la helaya. Qof kastana wuxuu ka fikirayaa wadanka sidoo wax u helo. Dee ana waxaan dhihi lahaa dowlad aanaa naga maqan. Haddii dowlad runaantii Soomaalida inta badan waa dad ganacsata. Ganacsiga markii hadlayo waxaa dhahaa dhiigga ganacsiga dhaqaajiya waa lacagta. Haddaan qofku shaqaysan ganacsi ma shaqayn karo. Dowladnimada ugu sheegan haddaa dhalinyarada jiro waxba socomayso. Dhalinyaradu tusaale ahaan anoo kale hadda Soomaaliya ku mawaajiga aan ku mawaa. Markii aan waxbarasho aan Soomaaliya wax ku barto, waalidkii dhaqaalaha iga bixiyaan, waalidkii waxay rabaan output inaan wax ku celiyo, oo dhibaatadii ayaga ay angiga igu qabeen ama juhdiga igu bixiyeen inaan ayaga usoo celisho. Nidaamkaas waxaa iska lahay ama doorkaas waxaa iska lahay dowladnimadii, meesha waa ka muuqata. Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro. Qofku markii dowladnimo taas ka shaqeydana ma imaan. Istiga wii Soomaaliya dowladnimadu waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Sababta dib u heshiisiinka ku jirta waxaa cadeynaya waxa ugu jira waa awood qaybsi, beeshaan la qanciyo, beeshaan kursi hala siiyo, beela Soomaalida iga hadda dowladnimada ka maqa. Soo marka dhallinyaradu dadka siyaasiyiinta odayaasha ah, si aysan dhallinyaradu madaxa usoo qaadin oo dhinaca wanaagga aysan aadin, dhowr shay waxyaaba badan u isticmaalaan. Waxyaabaha isticmaala waxaa ka mid ah markii qabyaalada rabo in la buufiyo, dhallinyaradii adeegsadaan oo ay rabaan inay dhahaan dadka ku kiciyaan. Markii dagaal qabyaalad dhacaan ama qabyaalad ama beela isku dhacaan, aagada isticmaala waa dhallinyarada. Laakiin markii dowladnimada iyo kursigii iyo tartan furan oo imaado, dhallinyarada waa dhibaato u geystaan meel iska dhigaan. Soo marka waxyaabaha marka dhallinyarada ka maqan dowkii dowladnimadii ay weysay, waxaad u moodaa marka sanadahan dambe dhallinyaradu dowladnimada way soo fahmayaan, ha ahaato inay shaqaale dowladda ka noqdaan, ha ahaato inay madaxaha noocan oo kale isugu imaadaan, ha ahaato inay xitaa campaigner sameeyaan. Soo marka markii qofku uu noloshiisii iyo waxyaabihiisii uu
awoodo waa oo heero kabacdi wuxuu isku dayay inuu amnigii iyo siyaasadii wax ka qayb qaato